kulankani oo ah mid todobaadla ah oo ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay lagu qabtay xarunta degmada Denlil ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay agaasimaha warbaahinta qaranka mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaala. Inta uu kulankaas socday ayaa waxaa looga hadlay sidii maamulka gobolka, maamulada degmooyinka iyo bulshada Soomaaliyeed ay ugu shaqeyn lahaayeen bilicda iyo horumarka gobolka Banaadir si loogu diyaar garoobo shirarka caalamiga ah ee la filaya in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo madaxda wadamada caalamka ee iimaanaya dalka. Agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaala uu halkaasi ka sheegay in warbaahinta qaranka ay diyaar u tahay sidii horumarka ka jira gobolka ay ugu tabin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Denlil oo sheegay in maamulka degmada uu ku faraxsan yahay in kulankaasi uu ka dhaco xarunta degmada Denlil isagoo mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir. Maanta sharaf ay noo tahay in shirkii gobolka uu ka dhacay halkan ay wiiklaha ahay. Aadanaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay guddoomiyaha degmooyinka iyo gobolka qaybiisa kala duwan. Tani maanta fariin ay ahayd qayb ka ahayd in magaalada Muqdisho guud ahaan ay nabad tahay. Sida caadada ahaydna degmo walba uu ka dhici jiray, maanta uun jadwalkun baa soo gaaray Daynila. Marka aadan u soo dhaweynaynaa, aadan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka ahna duqan magaalada Muqdisho sida wanaagsan oo u guubaabiyey bulshada ku nool degmada Daynila iyo ballanqaadadiisa. In badanna waan ka helnay, haddana waan sugeynaa. Aadan u maasan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankaasi. Waa kulankii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka ay usbuuc walba yeelanayeen, wuxuuna ka dhacay sidaad u arkaysaan degmada Daynila gobolka Banaadir. Markaan arrintaas waxay qayb ka tahay dadaalada maamulka gobolka uu doonayo in magaalada runtii isdhexgalka bulshada iyo aadna loo waasiciyo maamulka. Degmadaana waa runtii degmo muhiim u ah gobolka Banaadir, lana doonayo inaan horumarin wanaagsan aan runtii ka sameyno. Markaan waana degmo nabad ah, markaan suurtagal tahay inu kulan caynkan oo kale ku qabsoomo maalmaha soo socdana. Hadda waxaan rajaynayaa in hoteelada ku yaallaan degmooyinkana casuumaad iyo kulamo waaweyn iyo xaflado oo maamulka gobolka Banaadir oo ku sameeyo. Ma jirto magaalada Muqdisho markaa meel aan la tigi karin. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba ayaa sheegay in maamulka gobolka uu door muuqda ka qaadan doono sidii loo horumarin lahaa degmada Denlil, islamarkaana dib u tiyaatir loogu sameyn lahaa wadooyinka degmadaasi. Annagana insha allahu tacaala maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadayaa inuu degmadan si gaar ah oo isha u hayo in macan qayb yacni mugle laga soo gaarsiiyo barnaamij horumarineed ee ka socoto gobolka, sidii degmadan nalal ay u heli lahayd wadooyinkeeda loo nalay lahaa, sidii laamigaana macan ku dheela jidkan loo soo dhammaystiri lahaa. Waxaan bogaadinayaa barnaamijka ololaha ka socda degmada ee ah yacni qayb ka mid a dalkaaga dhiso, oo hadda ay dadka bulshada degmada iyo maamulka degmada ay ku abaabulayaan sidii degmadan runtii wadooyinkeedii loo dhisi lahaa. Dowladda hoosena waxay idin ballan qaaday inay kaalinteeda ay ka geysanayso maalgelinta howlahaas mashruuca dalkaaga dhiso. Annagana insha allahu tacaala hay-adaha oo na caawiyo oo gobolka Banaadir caawiyo, waxaan ugu baaqaynaa inay iyagana haddii Ilaahay ku roon yahay degmadan runtii oo degmo istaraatiiji muhiim u ah gobolka Banaadir ay runtii la soo gaaraan gacantooda. Annagana waan kala shaqaynaynaa. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.